وحدي ugu badnaa ee jeermis dil gacmeed oo lagu sameeyo Soomaaliya Jaamacadda Puntland State University ee fadhigeedu yahay Garoowe oo ka faa'iideysanaysa khibradda barayaasheeda iyo dadaalka ardadeeda waxay halkan ku soo bandhigeen 15,000 oo jeermis dil gacmeed iyo 11,000 oo afxid si bulshada ay uga gaashaamato saf marka koronaha oo markale ku soo laba kacleeyay Soomaaliya sida uu tilmaamayo hormoodka kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda BSU Abdirahmaan Gambool fariinta ugu horreysa ay diraan mar walba ay dadka la wadaagaan waxay tahay si coronavirus dadku ay uga hortagaan waa inay ku dadaalaan gacmo dhaqashada iyo afxirka labadaas arrimood labadaas anagu ka duuleyna marka waxaanu sameeynay sanitizer-ka kan oo aynu ognahay maanta suuqa inuu ama ka sii go'ayba market-ka inuu ka sii go'ayba inta yaro taalana ay aad iyo aad qaali u tahay markii la barbar dhigo waxa weeye sanitizer-ka kan aan anagu soo saarnay oo 100 ml ah suuqa intuu ku yaalo hadii la fiiriyo iyo intaanu anagu noogu fariisanayo waxa weeye farqi weyn ayaa u dhaxaynaya waxa weeye marka alxamdulillaah alxamdulillaah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aan rabaa inaan halkan madasha tan aan si gaar ah u sheego in baaqi aanu 4 abril dirnay cidii noogu soo jawaabtay inay noqoto hay'adda kaalo iyo hay'adda Oxford ag waxyaabaha raw materialka u baahan yihiin jaamacad soo soo saarta alcoholka waxyaalaha marka ugu muhiimsanaa oo mashruuc uu ka taageeray jaamacaddu waxa ahayd inuu siiyo waxa la yiraahdo alcoholkii oo quantity-ga soo codsadeen iyo chemical iska u baahnaayeen sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta goorjoog u ahaano mashruuc aan muddo isha ku haynay oo daawanaynay progress-ka uu samaynayo annagoo si toos ah ula shaqaynayna hay'adda kaalo madaxda Puntland gaar ahaan agaasimaha wasaaradda caafimaadka Cabdirsaaq Xirsi Xasan iyo agaasimaha hay'adda tayo dhowrka Salaad Aadan oo makhraati ka ahaa soo saarista iyo bandhigga agabkan ee maanta ayaa bogaadiyay wax soo saarka jaamacadda ee dalka lagu sameeyay tikan tolol waxay qayb ka tahay alaabtan hadda hortiina taala inay tayadeeda hubiso ayay ku guuleysatay oo ay qayb ka tahay Puntland quality control waxay horumarin doontaa in la ilaaliyo dhammaan xuduudaha waddanka kastamada ayraboorada cir dhul iyo bad waxa laalaya wixii ka soo gala alaab badeeco ee tayadeedu xun tahay ma ogolaan doonto Puntland quality control aad iyo aad baa u mahadcelinaynaa marka hore ee jaamacadda BSU oo runtii shirkan nagu yeertay qaybnaanu ka ahayn waxaa sidoo kale waxaan baleynayaa tiimka iyo xirfadlayaasha ah oo alaabta inoo soo saaray labada qaybood isugu jirta oo baahida weyn loo qabo waxaynu ognahay cudurkan COVID-19 2019 dhammaadkeeda soo bilowday heerar badan uu soo maray lana rajaynayo kolley sida hadda la muuqata inuu sii jiri doono waxa kaliya marka laga bilaabi karo waxa weeye in isku tashi la sameeyo qalabkiisa la soo saaro muxuu ahaa shaqaalihiisa la tababaro jeermis dilahan iyo afxirkan ay soo saartay jaamacadda Puntland University ayaa loo qaybin doonaa dadweynaha iyadoo lagana bixin doono goobaha caafimaadka iyo dhulka waxbarashada sida iskuulada oo kale waana noocii ugu horeeyay ama ay Puntland soo saarto tan iyo intuu soo baxay cudurka COVID-19 maxamed sale SBC garow BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC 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 anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.